shirkoodan jiray ee wada jirka ugu qabteen xarunta dhexe ee xisbiga cadaaladda ee dareenka wacid ee kulay gudaha Hargeysa. Yuusuf Kaysa Cabdillaahi xogeyaha warfaafinta xisbiga wacid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali xogeyaha arrimaha gudaha ee isla xisbigaasi ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen dacwad hore maxkamadda sare ee dalka ay u gudbiyeen taasi oo ku salaysnayd mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka isla markaana hore uga soo baxay xisbiga wacid xilligana ku biiray xisbi xakiimka talada haya kulmiye. Waxaanay sheegeen in haba yaraatee guddoomiyaha maxkamadda sare wax jawaaba ilaa hadda ka bixin xidhiidhadii loo yaroodooday iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga isku dayeen inay la xidhiidhaan aanay suurtagal u noqon. Waxaana ka mid ah hadaladoodii isku fadhiyay nin kun iyo shantii boqol reerkooda ka soo haday ku fadhiya kursiga ma jiro, sideed kun lix kun shan kun nin walba codku ku fadhiya waa xildhibaanada dhacay codkoodii. Xildhibaanka xaqa leh ayay fursad siinaysaa, waxay fursad siinaysaa golaha deegaanka inay mar labaad doortaan awooddooda iyo dastuurka isticmaalaya doortaan maayar kale. Anagu laakiin maayarnimadiisana kuma haysano, deegaanka la sheegayna kuma haysanay, deegaanka isaga xubinta soo buuxsanay. Haddii ay cuslaato oo uu sharciga ka cuslaado inanka maayarka ah, haddii uu sharciga ka cuslaado ninka caaqilka ah ama odaynimadii qabiilada ku hadlaya, waxay horseedi karaysaa fowdo siyaasadeed, waxay horseedi karaysaa fowdo sharci. Haddii la fududaado sharcigu una la fududaado ama guddoomiyaha sharcigu la fududaado, hadduu la fududaado xisbiga qaran, hadduu la fududaado mudaadinka xaqa leh ee sidii sharciga ahayd uu kanba ku yimid maanta u bislaatay inuu ku yimaado, haddii ay la fududaado ixtiraamka qaranka ee uu ku leeyahay, hadduu la fududaado gudashadii sharcigiisu, waxayna tahay waxaa ka dhalan kara waxaan imika u muqanay. Waxaan u soo jeedinaa guddoomiyaha maxkamadda sare intii aanu samri karaynay ee aanu sugi karaynay waanu sugnay, intaanu duqaadan karayna waanu duqaadanay, inaanan hayno waqti dambe oo aanu ku sugno warwareejin dambe oo aanu ka sugno. waxaan ognahay culaysyada badana haysta, waxaan ognahay ujeedooyin ku dhex jira, hadday tahay mid qabiil iyo hadday tahay mid daneed kalaba. Laakiin markay noo gaadho af iyo adim waan bilaabi doonaa. Laakiin waxaan leenahay tani waanta waa digniintii ugu dambeysay xisbi ahaan. Guddoomiye, waxaan leenahay kursiganaad fadhidaa uma baahnaa baqasho iyo walaac midna. Kursigana waa kursi sharci, sharci uun baana kuu yimaada. Waxa lagu keenaana waa sharci, maaha orod, maaha qabiil, maaha saaxiibtinimo, waxa weeye waa sharci. Ku dhiira baan ku leenahay awooddaas aday ku hor taallaa. Guddi adig iyo guddida guddoomiyaha u tahay 11-kaaba waxaan idin leeday maxkamad dastuurigii xeerku wuxuu siinaya maxkamad dastuuriga in shaqadiinaa ka qabsataan si degdegana arrinkaa wax uga qabataan. Muddo laba weyga imika waan ku sugaynay looyaradaydii, marna waad u yeedhaysaa, marna waad taleefankaad ka qaban laaday, marna waad magaranaysaa, waad ka maqantay xafiiskii. Waxaanu ku leenay shacbiga reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga wacid, dhammaan beesha caalamku waxay isha ku hayaan dacwaddaasaad ka yeesho. Arrintaasi adiga ku dul taallaa inaad wax ka qabato weeye, oo si degdega waxaad uga qabato. Kursigana waxa weeye waa kursigii sharciga dalka ugu sarreeya weeye. Guddoomiye, waa ogtay oo xisbiga wacid iyo shacbiga reer Somaalilandba way kugu ammaanaan kursiga, laakiin arrin sharci oo dastuuri oo xildhibaan maanta kugu horreyso koorti maanta lagu eegaya baan ku leenahay arrinkaas si degdegaan doonaynaa inaad wax uga qabato. Kursigana waa kursigii dadkao dhammay u sinaayeen. Kursigaad ku fadhidaa shacbiga reer Soomaaliland oo dhan xogogaanimaa, marka hore waxaan tacsi tiraanyala u diraynaa labadii dumarka ahaa ee shalay toole daad ku qaaday. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmo Maxamed Yuusuf aan waayin qorshe ama siyaasad cad oo aynu ku qabanno dooxyada. Waxaan qabaa in la hakrade baan qabnaa. Waxaan leenahay wasaaradaha ay khusayso inay si degdega arrinkaa wax uga qabtaan. dacwadani ka dhanka mudanayaashan golayaasha deegaanka uga soo baxay xisbiga wacid ee xilligan ku biiray xisbi xaakimka talada haya kulmiye ayaa barbilow mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale guddii uu saaray guddoomiyaha xisbiga wacid injineer Faysal Cali Waraabe waxay hore ugala soo gudbeen komishanka doorashooyinka Somaliland oo dhankooda iyaguna u soo wareejiyey maxkamadda sare ee dastuuriga dalka, noomana ay suuragelin isku day mas-uuliyiinta maxkamaddan isku daynay inaan wax ka weydiino isla dacwadan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.